السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صباح نمو ونكسن إذا لهانتين بصاحي بيال ميل والبوا نقل صوتان وكم هسنتهن اللي صوت كنا كل صوت وهذا ورير ميديا وحنا هاي قولة الفلة وحنا إذا لصوت سينا يا وركي وجودا بي نقص وقارة يدل كي توبيا إن مقالة مقالة عاصمة قبل كتكرها حالي وحي شيئا وربحين تدل كي توبيا إن قعانتا كل جان عيدا مدى دل كي توبيا دقالك كل شيء هو تي بي لفتا إن تليها عيدا مضى وقصر رأي ذلك إثيوبيا إبراهيم جلا يوربهين تسهر استاجي يضوا أي هر رف ليان سيدا يدين مقاونة سبا جنرال كتير سن عيدا كإثيوبيا وقصوا عن إن حرنتوا ذا وحي وربهين تأوشي عن إنه قدام بين بقالة المقالة جعان تقول لجان إسلام مركز إن كسر إن كوحد تي بي ألف إبراهيم جلا وربهين تلها اللي وحوي يري وحنو جعان تسيب فضحات وقهينا مقالة المقالة عاصمة قبل كتجريجا هاتان يوحي كذا بيسنا وح شرع اللي هركين دونا ما ذا حد يقص الرئيس كوحدة تي في ألف صراحة تاجين أهون مقالين ملو ملو كتبوا ذات ترى بحالا بيا غرقوادو بيا غريو يتدبقون أنت سكذب مركي وطلي هو ربعين أنت سوور شيء وح سوشال ميديا هي دمان وربحين تعالم كبا قبصدي واركن وين اه ان كوحد تي بي ال فوق دمبين لغا عيرسدي مغالدا مقاله اي خارونتا و اهيد اسلام ماركاسينا اي دولادو غولو وين غادي ان ساعاده ير كديبنا وها بلوداي دوقين لغو اسقيسيي اما لالا دعي مغالدا ايريتريا او عاصمدا اي عاصمره وها لا شيغي او يران ان افر غنتا لغو دختي مغالداسي عاصمره isla markaasina kooxda TPLF ay duqeyntaasi ka dambeysay sidaan ka soo xigeenay warbaahinta Eritrean Press oo markii uu warkaasi degdeg ahaa beejkooda ku soo qoray in afar gantaal lagu dhuftay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea iyo sidoo kale gobolka tirsan dalkaasi waxayna sheegeen inay faahfaahinta dib inaga la soo wadaagi doonaan hadaba in laga saaray Tigreega magaalada Maqale isla markaasina gacanta si buuxda ay ciidanka dawladdu ugu dhigeen xalay hadana isla xalayba duqeyma lala eegtay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea ay su'aalo badan ka dhasheen walwalays oran karo goobaha ay gantaaladaasi ku rakibnaayeen ay ugu diyaarsanaayeen kooxda TPLF wali lama gaarin oo balsaaka iyo wixii ka dambeeya ayay wixii dambe ka imaadaa gaasi dhaliil ku yeelan doonaan dawladda federaalka haddana duqeynta xalay casmara loo geystay waxaad moodaa inay u egtahay Tigreegii waanu jabnay oo sii baxnay isla markaasina ciddaanu galaafan karay baanu sii galaafanay intaasi kadibna waxaa suuqa soo galay warar ay kooxda TPLF faafinayso oo lagu sheegay in General Becha oo ka mid ah hoggaaminta ugu sarreysa ciidamada dalka Itoobiya ee dagaalkan haatan ka socda waqooyiga dalka Itoobiya hagaya ay gacanta ku dhigeen war qoraalaha ay soo saareen ayay waxay ku yiraahdeen waxaanu ciyaaray kaarta dagaal oo aysan ku jirin ismiidaamin iyo qariska tuur waxaanan uga baxnay gudaha magaalada Maqale waxaana magaalada soo galay ciidankii dawladda dhexe cabaar kadibna waxaan kaga nimid dhinacyo kala duwan dagaal culus oo saacado badan qaatay ayaana gudaha magaalada kula galay ciidanka dawladda federaalka General Becha oo ah ninkii hoggaaminayay ciidanka la sheegay inay gudaha u galeen magaalada Maqalena waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen isla markaasina ay warbaahinta isla markaasina ay ku khasbeen inuu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya la hadlo una sheego in magaalada Maqale ay haatan gacantooda ku jirto ciidanka dawladda dhexana ay maamulayaan kooxda TPLF-na ay ka carartay warkaasi lagu soo qoray warbaahinta taageerta Tigreega oo habeenimadii xalay ahayd markii ay soo yeedhay in la qabtay magaalada Maqale waxaa ka dambeeyay in madaxweynaha gobolka Tigreega Debretsion oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in ay ka baxeen magaalada Maqale iyo hareeraheeda ciidamadoodina ay ka daabusheen isagoo u sababeeyay in ay kaarta dagaal uga baxeen hadaba mar la weydiiyay inay dagaalka sii wadayaan iyo inay halkaas ku eekeynayaan waxa uu sheegay in dagaalku uusan ka joogin isla markaasina ay sii wadayaan oo aysan joojin doonin wuxuu yiri waxaan ku difaacaynaa xuquuqa naga maqan oo nafteena ayaan ku difaacaynaa mana joojin doona dagaalka waanu sii wadi doonaa hal mar isqabsaday magaalooyinka dalka Itoobiya gaar ahaan gobolka Amhaarada dibadbaxyo ballaaran oo lagu taageerayay guusha la sheegay
inay gaareen ciidanka dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo qabsaday magaalada Maqale. Dibadbaxyada ugu waaweyn waxay ka dhaceen magaalooyinka Gondar iyo Bahardar ee deegaanka amxaarada. Qowmiyaddaasi amxaarada ayaana sugi ka weriweyday inta uu waagu ka baryayo. Laga xaqiijinaya xitaa wararkani waxayna isugu soo baxeen wadooyinka iyagoo calamadoodii wata sidaad u jeedaan, oo dabaaldegaya orodna ku maraya wadooyinka waaweyn ee halbowlaha waa magaalooyinkaasi Gondar iyo Bahardar. Haddaba maxay tahay sababta ay amxaaradu sidani ugu degdegayso uguna faraxsan tahay guusha la sheegay in laga gaaray kooxda Tigreega? Waxa weeye amxaaradu waxa ay si hagar la'aan u gashay dagaalkani looga soo horjeedo kooxda TPLF, islamarkaasina waxay ku bixisay nafo badan sidii meesha looga saari lahaa, iyagoo ka tirsanayay eedo badan iyo maxaan ku yidhahdaa dulmi xilliga ay kooxdani TPLF xukunka dalka Itoobiya haysay 22 sano ee lasoo dhaafay. Waxaa intaasi wehelisa oo cadaawadda labadan qowmiyadood ee Tigreega iyo amxaarada cirka kusii shariiraysay in uu jiro muran ka dhexeeya labadaas qowmiyadood oo ku saabsan dhanka dhulka iyo deegaana ay isku hayaan labada kooxood. Si kastaba ha ahaatee, qowmiyadda amxaaradu xalay waxay u ahayd guul weyn, waxayna ku dabaaldegeen wadooyinkooda, bal wax yar ay idinla wadaaga qaabka ay u dabaaldegayeen. Waxaa ka muuqanaya farxad, waxayna orod ku marayaan wadooyinka magaalada caasimadda u ah ee Bahardar. Waa dhalinyaro uun iskood u soo yaacay, ma jirto meel bartilmaameedahu ay u socdaan, laakiin farxadda unbay ishayn waayeen oo ay la dabaaldegayaan. Intaas haddaan uga soo gudubno deegaanka amxaarada, waxaa la sheegay in qaybo ka mid a deegaanka Soomaalidana sidoo kale laga dabaaldegay. Muuqaal ayaana soo gaadhay koox liyo booliis ah iyo dad haween iyo dhalinyaraba isugu jira oo iyaguna dabaaldegaya, waxay ciyaarayeen dhaantooyin. Mid ka mid a bay jajka taageera madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo lagu magacaabo geedka nabadda ayaana soo dhigay muuqaalkan. Waxa uu ku sheegay qayb ka mid a ciidanka liyo booliiska oo ku sugan magaalada Wareer inay yihiin kuwan dabaaldegaya. Baryadana muuqaalkeeda inala daawada. Intaasi ayaynu iyadana uga gudbaynaa deegaanka Soomaalida. Dibadbaxyadaasi la sheegay inay ka dhacayeen xalay tole ee lagu dabaaldegayay guusha dowladda federaalku ay ka gaadhay dagaaladii ay kula jirtay kooxda TPLF. Waxaase isweydiin mudan tolowyaa ku xigi doona amxaaradii oo calanka dhergiga wadata haddii aynu soo daawanno iyadoo dabaaldegaysa. Kooxdii Tigreega ahayd ee sheegi jirtay inay u doodayso federaalismkana meesha laga saaray Soomaalida iyo oromada oo aan wax badanba la joogin iyo Soomaalida oo Itoobiyaanimadooda su-aal badan ay dul saaran tahay tolow yaa ku xigi doona, oo haatanna ay seefta Abiy Axmed sida fiican u xiraysa ay kurka ka goyn doontaa. Soomaalidan iyadoo waxba ogeyn dabaaldegaysa, waxu qorshaysan iyo waxu diyaarsanina uusan jirin. Ma oromadan kala daadaasan mise cid kale ayaa ku xigi doonta waqtiga aynu u dayn doonaa, laakiin waxaa muuqata in siyaasaddii dalka Itoobiya ay isku hayeen amxaarada xag jirka ah ee taageeraya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxda TPLF oo iyaguna dulmi badan dalkan Itoobiya kasoo geystay 27 sano ee ugu dambeysay. Laakiin waxa keliya ee looga dhowaanaya ay ahayd inay ogol yihiin federaalismka oo oda loo jabiyey. Waxaad moodaa labada dhinac ee isku hayay miisaanka dalka Itoobiya inuu dhinac u dheeliyey, guushuna ay raacday xag jirka amxaarada iyo Abiy Axmed. Wixii dambe ee kasoo cusboonaadana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa haddii Ilaahay qadaro. Inta aanan ka bixin barnaamijka, waxaan jecelnahay inaan kusoo gebagabeyno waxa war qoraala lagu soo qoray TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waa la oran karaa markii dhinac laga fiiriyo waa war ahaan, laakiin oo waxa uu soo sheegayaa uun ama soo tebiyey uun sida ay dowladdu sheegatay iyo guusha Maqale.
لكن إن هركا صوردن أي معنى أسميسو هركا صوردن لوغو فرحو هركا صوردن لوسو دويو تيبيق غرانكو وإيشا سيدا أوغوها إيا حالة سيتو بيقوده إذا كالوسان أي سؤالة بضان كرداشين غار كميدا دادكا سوشان ميديا استعمالا أي مدحوين محمد عبد الله فرماتشو كوية ذين أي إنو عارين تاني كفوضو دادي وود بلدق يقو شعبي أحمد يال كيدي سيكستوها هاتي قرالكا een la soo dhigay barta ay Facebook ku leeyahay TV ga qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu qoraa sida tan ciidamada federaalka ee dalka Ethiopia ayaa dagaal kula wareegay magaalada Maqale ee xarunta oo ah ismaamulka Tigray ee war qoraal ah oo ka soo baxay ba la yiri xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa lagu sheegay in Maqale ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada federaalku taasi oo calaamad u ah soo aftaridii wajigii ugu dambeeyay hawlgalka sharci soo celinta sida lagu sheegay qoraalka ciidankani ayaa la wareegay goobaha muhiimka ah ee danta guusida garoonka diyaaradaha xafiisyada hay'adaha dawladda TPLF-na wali arrintan kama ayna hadlin ayaa lagu yiri qoraalka la soo dhigay TV-ga qaranka balse waxay saaka qireen in ciidanka dawladda ay bilaabeen weerarka dhan ah magaalada Maqale dadka komantiyada ka dhiibtay oo 2000 kor u dhaafaya ayaanu qaarkood isha soo marinay mid ka mid ah oo lagu magacaabo Muniir Cabdiqaadir waxa uu leeyahay yaa rabbana intaan naqaanay way dhaaftay bahardaar Abiye macaal TV-gii qaranka ma haysta mid kale oo isaguna lagu magacaabo Maxamed Shiine waxa uu leeyahay TV-ga qaranku ma wuxuu isu bedelay idaacaddii Ethiopia mid kale oo lagu magacaabo Morgan ayaa isaguna waxa uu leeyahay meesha Abiy Ahmed miyaa maamula dad dhintay ayaa tihi nin kale oo isaguna lagu magacaabo Cabdi Casiis waan ka wataa waxa uu leeyahay oo maxaa idinka galay idinka waa su'aal isweydiin mudan Ismaaciil Caaqil muwaadin isaguna lagu magacaabo wuxuu leeyahay hebel waxaan maqli jiray faraal laga hayaa markii la rabaa la dhihi noo kala kici haddii kale waan ku soo qarxaa hadda waxaan u malaynaa buu yidhi TV-ga hubqaad faraal laga hayaa waa arrimaha Ethiopia haddaan la soo dhigin waa la soo qarxinaa qosol ayuu sii raaciyey Cabdifatax Maxamed Xaambe TV-ga qaranka Soomaaliyeed miyaa mise waa TV-ga afka brother Abiy Ahmed ku hadla sida degdeg ah dalka wixii ka dhaca xataa uma soo tabiyaan iyo tacsida muwaadiniinta deeqa Soomaali waxay leedahay dowlad isku sheegay Maqale waxba nagama gelin annaga dhiig iyo qarax ku dhex jira ee naga hor wareega wax dhintay oo Ilaahay iyo ummadiisa aan ka xishoonaynin ayaa tihiin TV-ga af oromada miyaa ka dhigtay farmaajo ninkani wacay tamay intaasi ka badan ma sii akhrin karo Xabiib Faarax isaguna wuxuu leeyahay Soomaaliya uu warrami jiray TV caalami ah waa kii wararka adduunka soo gudbiya wararkii adduunka ayaa la idinla wadaagay maxaa dhib oo jira qaata ama diida intii aynu komantiyo soo akhrinaynay waa qofka keliya ee taageeray in TV-ga qaranku uu warkaasi Ethiopia ka dhacay soo tabiyey annagu dhinacna ma saarayno eed TV-ga qarankana ma eedaynayno oo war dhacay ayuu soo tabiyey muwaadiniintan fikirkooda ka dhiibtay ka muuqato in aysan dan iyo heelo kala ahayn waxa Ethiopia ka dhacay laakiin sanka laga gelinayana iyaguna eed ma laha intaasi ayaan jecelahay inaynu kusoo gabagabeyno akhyaarteenna aan jecelnahay ee nagala socday bartan aynu channelkeenna YouTube-ka ku leenahay War Dheer Media waad ku mahadsantihiin intaynu mar kale ku kulmi doono barnaamijyo noocan ah waxaan idinkaga sii tegi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.